qaadka waxa la wax ka soo rogay ma jiro bishi toddobaad ayaan gudaheeda kaga jirnaa MOU-diina may dhaqaaqin iyadoo arrimaha soo dhani jiraan baa wadahadalladan aada hadda sheegtay ee la rabay inay amba qaadaan meesha soo galeen marka waan faahfaahin doonaa intaanan wax kale u gudagaranin soomaalidu shaki iyo walwal fara badan bay ka muujiyeen shirkaas waxayna qaarkood lahaayeen madaxda soomaalidu wasiirka arrimaha dibadda uu hogaaminayo iyo dowladda ethoobiya si qarsoodi iyo saqdi dhexe habeenkii u kulmeen oo shir qarsoodi a dhacay arrintan maxaa ka jira dee meeshu geel la dhacayo maaha geelka geela habeenkii la dhacayo ayaa loo gudaa ankara waa magaalo madaxda dalka turkiga waa magaalo politically active ah journalistayaal badan oo african ah european ah turkish ah middle east ka socda ayaa labada hoteelba kala deganaa kay soomaalidu deganaayeen oo sharitanka ahaa iyo kay deganaayeen etoobiyaanku oo meel ka yar fog ahaa fornisans hoteelka soomaalidu ay deganaayeen wufuud badan oo afrikaan ah oo dhowr dolka kala socota ayaad saalootada ku arkaysay every minute journalistayaashii baad ku arkaysay marka dee geel qari jaqood inta laga dhacay habeenkii la xuluulinaya ma ahayn it is in the open runtii wasaaradda turkigu howl badan bay rabtay inay qabato min waxaan u malaynayaa wasiirka arrimaha dibadda ee turkiga waxaa la shaqaynayay dad aan ka yareen toban khubro oo dhinacyo badan ka yimid xataa safiirka soomaaliya u qaabilsan ee turkiga fadhiya arrintan awgeed uu soo duulay ahmiyadda weyn waxay ahayd cabdixaafid oo dalka turkiga oo labada dhinacba la saaxiiba ayaa ahmiyad gaara siinayay in bal laysku dayo in xurdugufta iyo dagaalka ka dhici kara arrimahan in lasoo afjaro marka xoog buu saaray dowladda turkigu siday ku bilaabmatayna waan arrintan rabay inaan soomaalidu caddeeyo prime minister abiyina aada moodo in uu dadka etoobiyaanka been weyn uga sheegay saakana interview aan bixiyey waan ka sheegay oo dhinacyadooda ka mid ahaa hadda muddo laga joogo bil iyo bar baan u malaynayaaba prime minister abiyi telefon uu kula hadlay madaxweyne ergodon iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaas in ay dhexdhexaadiyaan isaga iyo soomaaliya waxay ku xigtay laba qof oo culus in loo diray ankara oo ka mid yahay taaya iskiyaal oo hadda ah iskiyaas oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda ee ethoobiya oo shaqsi aan aada iyo aada nagu aqaanaa iyo ninkii ka ahaan jiray baarlamaanka ethoobiya afhayeenka oo nin oromo ah labadaa nin baa loo diray labadaa saasi officially marka ethoobiya aamin